gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid injineer faysal cali waraabe oo ka mid ahaa wafdi ka socda xisbiyada ucid iyo kulmiye oo magaalada nairobi ee waddanka kenya ku tegay safar shaqo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulan dhex maray wafdigii ka socday somalilan iyo gudoomiyaha mucaaradka ugu weyn soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga wadajir kulankan oo ka dhacay hoteel ku yaala magaalada nairobi ayaa baraha bulshada lagu falanqaynayay maalmihii ugu dambeeyey gudoomiye faysal cali waraabe ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan kusoo casuumi doonaan somalilan si ay tababaro siiyaan waa sida uu hadalka u dhigaye xusbiga wadajir iyo kuwa kale waan la kulminaa alxamdulilah rabbilcaalamiin waxa weeye anaga qofkii danta somalilan ay naga xidhan tahay waanu weliba qadiyadeeda fahamsan aan state of denial ku jirin waa la kulmina wli waxaanu jecelahay anaga xisbahaan inaanu ku casuumno gidagoodaba hargeysa oonu tababarna siino seminar siino arrimaha somaalia soomaaliyana aan ka wada sheekaysano sidii loo kala dhammayskir lahaa markaa waanu soo dhoweynaynaa geesta kale gudoomiye faysal cali waraabe ayaa ka hadlay cidda hortaagan wadahadalladii somalilan iyo soomaaliya ee hakadka ku jiray tan iyo maalintii uu madaxweyne farmaajo ku guulaystay kursiga dalkaasi soomaaliya wuxuuna sheegay anugu haddaan reer soomaalilan nahay dagaal baan la galnay dowladdii horeysa dambeeyey maxamed siyaad barre ilaahay subxaana watacaala guushiina siiyey ilaa maantana dowlad soomaaliyeed oo jirtaa horta ma jirto soomaaliya kala daadsan tahay shan madaxweynaha jira state city states bay samaysteen kismaayo state baydhabo state garoowe state muqdisho imiyaro square oo muqdisho state adiloo tii dhexe haddiola caynkaati haddana waan la had jirnay dowladii hore xadkaygoo nabad buu ahaan jiray hadda qoladan meesha joogtaa ayaan ka ahayn serious in hadalaga sii wadaan briority ay siiyeen halka briority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan nabadgelya soo celiyaan sameyna dib u heshiisiin way xooga saareen inay lacagna urursadaan somalilandna aan dharmayn gareeyaan magaa xaggaasi ka jiftaan oo diyaar baanay markastaba wixii halkaa la yidhaha oo ay matalaan in la kulanno